الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. شعبي وينها كنا المجال مدح الجبل كعجارا إجبلا أي ساك إسقوصة بحيث دي أي أتكل هاين أما بأوجل هاين لبعض الرجع ضد السنة أه عيد الفطر أول ما تسوين لوجة بلدة غير دمان عالم الإسلام أردن حتى بدت وينها رجع بلا أي لبعض الرجع ضد الصلاة العيد الفطر كأوجل إسلام كلا كنت كدين جران كوين أت تم عدد استاديون المجال ده الجبلين هالكاسو بلشت الرجع بلا كلا صوت الجلان ما ملكي مسؤولين تهر قبل يهر تجمعه قبل كجبلي وجوهرين مركي صلاة اللقب بحي أيها هالكاسي وح خطبة إير أو نعيب بدل ثابا لسا إسلام مركاسي نكو تحلقة أهمية مال كنين بلشت هالكاسي وقصة شديدة إمام كوين المجال ده الجبلي شيخ حسن شامع ديري نبي عليه أفضل الصلاة والسلام وحوليه نيكا سوما بشه رمضان نيكا سوما اللي عشوش وعلانا راعيا وحاول من يهيني سوما يسندك اوردر حالينا قدور يهينا نراعنا سنه النبي انتاسي كتبنا مسؤولين تي بلشد هالكاسي كلاها اللي ايا واحد اللي ضدي كمدها ميدي واقران اما دي اتشموريد سوما اللان سيدير يطبن كي مي او مال مكهر سيهين وامال تاريخ له وامال قران كسوما اللان يدد كي سكوين ساك ور قبطان حكومه يدون يد كو هيسا حنونك كوفيد 19 يا ظروفها كو غدامن وحا لا جوجيه حسكي لحسيه سو صباحيدي لقبني سدا دراديد وحين و باهنahay حدنا اينان دايلسن قف كاستو او مواطني هلكو جوغو او كو خصو اينو كو براروغسنانو مالنتا قرنكا قيميي سوليهي نين والبو هلكيسا كو خصو waxa iyaduna fooday nagu soo haysay inuu u diyaar garoobana doorashadii isku sidkanayd oo iyada lafteedana muddo kooban ka hadhay doorashadaasi waa doorasho taariikhi weey waa doorashadii ugu horeysay ee laba doorasho la wada qabto oo baarlamaan iyo golaha deegaan oo shacabku mar qoro wada dooran doono ee ay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaran ahaan aynu inagu qabsanano haday tahay maalkeeda iyo haday tahay guud ahaan farsamadeedaba qarankeena Soomaaliland in ay doorashadaasi nabadgelyo inoogu qabsoonto guul aad iyo aad iyo aad u weyn bay u tahay qarankeena doorashooyinka inagu soo foole oo inagu soo haya fooda dad ba tartamaya raga tartamaya ama dumar ka tartamaya waxaan leeyahay horta Ilaahay ha inooga dhigo kuwa soo baxa kuwa khayr leh nabadgelyadana aynu ilaashano had iyo jeer marka doorasho jirto in yar baa la isra qanqa jiiriya codku deenina lama u dhalan geesta kale bal aynu eegno qaar ka mid ah bulshada reer qabiilay oo iyagu wajiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo reereyn isla markaasina dhanbaadlo hambalyo hawada isku marnay raxmaan raxiim waxaan hambalyo u diraya dhamaan ummada islaamka meel walba joogan iyo gaar ahaan dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ku xigeenka asxaabta qaranka saddexda xisbi qaran waxaan hambalyo u dirayaa haweeyweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo la yaciin mubaarak waxaanan marnaba iloobi doonin udubdhexaadka bulshada hooyooyinka iyo dhammaan hablaha dhalinyarada waxaan si khaasa hambalyo iyo kullo caam waanta bukhayr u leeyahay taageerayaashayda waxaanan xasuusinayaa taageerayaashayda inay nagu soo foolleedahay doorashadii 23 May inay u diyaar garoobaan ay guntiga liisha iskaga dhigaan insha Allah guul iyo gobolnimo rajaynayaa kullo caam waanta bukhayr ciid mubaarak waxaan halkan dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan leeyahay ciid mubaarak kullo caam waanta bukhayr waxaan halkan salaam iyo dhammaan ummada muslimiinta gaar ahaan ummada jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan madaxda xisbiga wadani waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhiyo gaarsiiyo caafimaad qab bashbash iyo barwaaqo waxaan si kala salaam iyo dhammaan ummada gobolka Murood Sheex waan leeyahay inigana ciid mubaarak dhammaan waxaan salaamayaa oo kale taageerayaashayda waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo ilaahay acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo qabanay inuu ilaahay aynu gudanaynay waajibaadkiisa
إلهي هاي نجا أقبله هاي نجوجر سيو سنة كاسنة كينا سيزنا عارف ما الطب بشبش يبرواقه بسم الله الرحمن الرحيم halkan waxaan ka salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliye dhamaan Soomaali oo dhamaan ka salaamayaa munaasabada ciidaha weed waxaan leeyahay een kullu aam wa antum bil khair waxaan si gaar ah u salaamayaa dadweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan bulshooyinka reer Gabine waxaan aad u salaamayaa oo kale ardayda bahda waxbarashada gaar ahaan ma tuu ma ciidaha waxaan ka dhamaal hambalyo uga diray dadweynaha reer Soomaaliland maanta waa maalin farxadeed ilaahay naga aqbalo caamashii aynu soo wadnay bisha Ramadaan ee ay lahaa salaada ee lahaa soonka waxaan halkan uga faa'iideysanayaa munaasabada ciid al-fitriga awgeed inaan halkan ka salaamo dhammaan taageerayaashayda waxaan leeyahay ciid wanaagsan waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed chuba muuqaal maqalka caalamiga kalsan tv gobolka cagaaran ee gabeley